cabdulaahi aadan axmed cabdulaahi balaag ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha guutada sagaalaad maamulka gobolka bakool maamulka degmada xudur ayaa kormeeray ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee gobolka bakool oo u diyaar garoobay howlgalka wejiga labaad xoreynta deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bakool dagaalanka khawaarita oo aad loogu diyaar garoobay. ciidamada ayaa si niyadsami ku jirta usoo dhaweeyey xildhibaanka iyo wafdiga la socday. saraakiisha ciidamada ee jiida hore kula kulmay xildhibaan cabdulaahi balaag ayaa uga waramay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidamada iyo u diyaarsanaanta ka xoreynta cadowga khawaarita deegaanada gobolka bakool, waxaana intaa ku dareen in ciidamada muraalka u dhisayso dhiirigelinta mas-uuliyiinta xarumaha furimaha hore ee ciidamada ku booqda. maleeshiyaadka khawaarita shabaabna jab iyo argagax u tahay. walin diyaartiniina oo antin rooganna ani oo walibwa khawaarijiinta nimantan arra walibwa arlaada walibwa walanka lahayn diintu walanka lahayn dadku walanka lahayn dalku walanka lahayn ani dadkiisa ku kor qaadan ayaa mar weelba diyaaranka iin markii idin ma santin adiyoonay waftiga iyo maamulka iyo gobol iyo degme dhammaantiin wali hasin ka dhawaayeen ciidamadii qalabka sida oo walibwa guutada sagaalaad oo ka sugnay degmada xudur oo aan diyaarsan waliba waa nimankan khawaarij intii la dagaalan oo geeka ani walaaliyo walaalisho anti nan usugid ni dj mba anta ankooy. xildhibaan cabdulaahi oo la hadlay ciidamada geesiyaasha ee u taagan difaaca iyo xoreynta dalka ayaa ku ammaanay gudashada waajibaadkooda qaran, wixii hadda ka dambeeyana xildhibaanada isaga ugu horeeyo garab taagan yihiin dhufeysadana la gelayaan ciidamada si looga adkaado cadowga ummadda soomaaliyeed. marxalad adduunyada aan ha mari oo usan ka suguntiin oo aan waaye aragan ah ani aan hasan horsuruma siinkul qiib qaadada marxalad asan ka shaqeeyo haytan qalbiyan iyo ficliyan. way fadeey dad ka bershay shaqooyinkii ha qobadeen ahaada qarsadaayeen aan ani aanan qarsan analan ciidan ha mari ciidanna shaldheh ciidamada kumaandoos ee soomaaliya ha mari oo dowladdii soomaaliya oo dowlad ha mari ciidan wala usii gorda ah wali dareemo kore baahda jart wali dareemo kore qalbiyada iyo rabitaanka dadka ciidamada ah oo geeka marxaladda isan ka suguntiin iyo meelo isan difaac ku jirtan i wala qalbiginka wareegida oo baaha ee lan dareemo kore ah dagaalka usan geeka ka jartan dagaalkii inka mudunaayay ini laka dhamadu xata kii sabansaban oo meyla raayuse etoobiya lala dagaalamaay oo lalahay gaali lala dagaalame an weli aaminsanaa kanga ku mudun ini laka dhamada saas darti ee jidkasan haytan ulmaadana sheegdi lankasto walgorda una sheegi bikoos unadiguna gaalada la dagaalamaani walinana raaya hoob isin dilangna jani galaasan hoosin dilangna jani galaasan hatana wala ilaahaynii ebtalaayay weliba una noo dhaladi oo muddiyo ka barayaagna aayad qur-aan ahe daliil sidaayo jinikii galaana leh langmihan sheegi una ogayna beentiyo ewa difaaco haytana hooyooyinkin iyo owlaadin iyo naftinka ku difaaco haytan ilaahay idin shay guulay sidaasana niyadii meelaha ta roogda laba jibaara tan isinsan laha. maxamed xasan cabdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho.